أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لا قرحة بدل لك وحر الجرل كي مناس جرل مل بأدون كجوكتان إنا إقوض عاف ما تقبتان رجينا فضلا دا جرل كي وقوع صبتان وحن كاعد سرنا سبسكرايب يسار تو داهور إلي جوك جرتين مقال كلاك تيسار فيديو غرا صحاب تادي وشير غري وحير رأي غلان قيبت كومنتي غان ولو داك آتي يا ضمان سنتينا إذن ليس دون أكسنا مر بلا سعطان كومنتي دين وقرحة بدل لك دعوين كدير كلن تسوق جرو جزاكم الله خيرا من لا يشكر الناس لا يشكر الله ومرك لي مقال قال عصب اي مرك لي قصك لين تو عصب قصدني انت انا اقول غير مرك ورا قصل النبي محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مرك قصد ما انت اذا وضع واقص اهاتي ات ماركتين اغيا بدوتان قبدا وحا اي سميسي مي قصحنيت من سنه قلطنيت مرك فيديو لما يسطو وحي رايقاقا خصنا كل وداك طبعا قصدنا هرتو حيك العادي ميت كميت اوضا مدى عارفتا ايك العادي وحاجر ويل لقو مقا عابو حسن حسن مركز دا دي سو حيات اديقا صدن اي لما سنة وحو اهاويل سو برتي سوفت وير انجينيرينج اي كوميونيكيشن سيدو كالانتنا ويل كان حسن وحا او كشقينا اي ميت كميت اه شركة دا اسكار سيمتا ايو كشقينا اي مركو وحو اهاويل اتي ات ادقن اتي ات اقروح بدن ان ما شاء الله سو جيد شب بدن dadka markaas oo maamulaha u yahay ee shirkadda ay iska la shaqeeyaan aad iyo aad ayay u jeclaayeen sida yani markaas oo ula dhaqmaayo shaqaalihiisa aad iyo aad u wanaagsan waxa dhacday marka maalin maalmaha kamid ah inuu wiilkan xasana uu ku soo baxay buuq mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda ka shaqeeya iyo qof markaas kliyenti ka ahaa shirkadda buuqoodii markii uu saaid u batay wiilkii xafiiskiisa ayuu ka soo baxay kadibna wuxuu soo galay qolkii ay gabadha iyo ninka shaqaalaha ku wada murmaayeen wuxuu ku dhahay maxaa idinka dhexeeya maxaa u murmeysiin murunkiina ilaa ii heer waxay gaarsiisay inaa qolkaygii ku jir waayo markaasaa adiga gabadhiyo arkay gabadhan waxaa lagu magacaabaay quluud wiilkan xasana markii uu quluud saas u arkay waxaa u malaysaa inay maaska kacdaybo gabadhiya aragtida ugu horeysay waaba jeclaay ninkii gabadh waxay ahayd joog iyo jamaal ilaah subxaana watacaala u dhaliyey oo jawhara caadi ayay ahayd gabadhii markaasaa ninkii ka shaqeynayay shirkadda ayaa wuxuu ku dhahay maxaa sidaan ula dhaqmaysaa dadka anaga noo ah kliyentiga dadka waa inaan soo dhaweysaa si qurux badan yacni shaqadoodii aa u qabataa ma ahan in aa ku qayqayliso ninkii shaqaalaha ah waa yaaban yahay ninka hadallada uu ku hadlaayo yacni wuxuuba kala ka silaayay ninkan inuu maamulka yahay meesha iyo inuu ka yahay markaas dadkii shirkadda ka shaqeynayay ee dadka intiga u shaqeynayay marka waxaa dhacday inuu dhahay gabadhii anaa shaqadeeda u qabanayay ee adiga iska baxa qolkii markuu waxaa ku soo wada haray wiilkii xasan ahaa iyo gabadhii quluud ahayd wuxuu ku dhahay maxaa rabtaa inaan kuu qabto maxaa rabtaa inaan kaa caawiyo wax walba oo dhibaatadaada maa ka cabinaysid inaa ii sheegtaa raba markaasaa wuxuu ku tiri waxaa u baahnaa xoogaa warqada ayaa meeshaan iiga xirneed warqadihii in laysiiyo oo lay daabaco markaasaa wuxuu ku dhahay intaas leemiya waa laguu qabanaa islamarkii warqadihii iyo wixii u baahneed gabadhii ayuu usoo diyaariyey gacanta ayuuna ka saaray markaasaa wuxuu dhahay singal maa tahay markii ay ku dhahday gabadhi quluud ahayd aniga single ayaan ahay wiilkii xasanaa markaasaa wuxuu ku dhahay waxaa rabaa nambarkaaga telefoonka inaa isiiso maadaama aa kaa helay yacni qacda ugu horeysa ayuu ka helay islamarkii quluud marka waxay samaysay nambarkeedii telefoonka ee qaaska ah in ay u qorto kadib wuxuu ku dhahay hadda kadib haddii aa wax u baahato ama warqado wax alaala waxay ahaadaan wuxuu yidhi adigoo gurigaaga jooga ayaa lagu habeynaa aniga isagoo codha telefoon ahaana kugu habeynaa wax allaala waxaa rabtid haddaa u baahantayna wuxuu yiri si toos ah xafiiskayga ayaa iigu imaan kartaa gabadhii waayahay dhahday waa ay soo baxday markii ay xaafadeedii imaaday ninkaa wuxuu bilaabay inuu gabadhii soo waco oo xiriiriyo meeshii ay ka dhacdo xiriir iyo jeceyl iyo haasaawo labada qof waxaa ku dhahay midka kale uu ku dhimanayo ayadana qof aana xasan ahayn qalbigeeda kuma qorno ninkaan asagana qofaanan quluud ahayn qalbigiisa kuma qarno yacni jeceylkoodii wuxuu gaaray dhiidhiin ayuu gaaray waxaana lagu heshiiyey markii ay gabadhan jaamacadda dhameyso sanadkaas sanadka ugu horeeyay ee jaamacadda dhiganayso ahaa waxaa lagu heshiiyey marka jaamacadda marki ay dhameyso kadib inay isguursadaan inta intaas isagana uu iska sii tabaabusheesto arooskii iyo gurigii iyo wixii markaas ay wada samaysan lahaayeen yacni dhaqaalihii inuu meer sii dhigo wixii sida ahaataba waqtigaba sida ahaado oo labadan qof waxaa ku dhahay jeceylkoodii uu hawada usii maraayo ayaa waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamid ah quluud oo xaafadeedii joogto islaan eedadeed ah inay ugu imaado siyaaro waxaa dhacday marka in la wada sheekeysto waa iska ogtiin adiga islaamo iyo gabdha iyo markay is arkaan marba dumar hadday meesha isugu imaadaan in laga wada sheekeysanayo heblaayaa la aroosay heblaayaa saan eh sheekada sida loo waday ayaa waxaa dhacday marka quluud eedadeed in ay ku dhahday
إبلاي على أروسي ما أركتي حفلة ديري سيدي أقرح بدني دوحا كون حي إفتيشن كلاغا كيناي داد بدن عكسو قيب غالي إنتا سوكونا عكسو قيب غشا إفتيشن كلو سميه حتى إفتيشن خاص هو قالي والعك فرا بدن كو بحيس أيا لو سميه إي حدا ما أكتا هواي كو يسودن كبش الشنات إنو أروس دي عدونو وانا قصد واحا إيد عدي لابد كون إيسد هاي طبنكي كو يسودن كبش الشنات لابد كون إيسد هاي طبنكا وقتا إن هو أروس دعاي مركزا وحي يقول هذه إسكور سناي وإيدوي ما داما أديقا وحي إس أروسا إي وحي إس فرايبا كوري يسدي تر هذا يا أروسا مركزا إيدي وحي يقول هذه وحا قور سنيسا دلال دلال يعني هو مقع قبر واعي مركزا وحي دلال دلال شيء وحي يقول هذه دلال هبلاي هبلاي مركزا قلوت وحي هذه دلال ها صاحب الدي هيد ما شاء الله قبل سو اسكو في عينين سيدو كلين كان جامعة دا ودا دقين جرني وحاد عادي ترى إني جامعة دي اسكريبتي كدبنا وحي ترى سا اسكو في عينين وحاد قبدي إني حرير كيدي إيقا قابسي إيقا قاقار سنين سو جعلن بي إني إلو قولان طوا اسكو داي ترى إني حريري لكي سو حرادة ما قانو وحاد لي حرير كيدي وإيقا قابتي مركي إدري وحي ترى دلاشا سا كورسني سا إم أكتا وانيكو كورسناي قلود حيل هذا ما يقدم أوجيا كورسنا مركز أو حيقول هذا يدري حسنا كورسنا وحسن كي إيه حسن كي شركة ده بلاي إيه إسكار سنت إيه كأها ما ملك أو كورسنا ويركز صاد دنتي راس كروح بدن على لوديكا أنت سكونا كسوق طيب جلسة وحلقة كين العك فرب بدن ذهب فرب بدن مهر خالي على قب حربة وحيل هذا حسن كلا غش كينا هو بحسن كي أنا جا أرجع له إيه مدد كدوات كأفرت السنة أحرير كلا هين oo jicilkeenii dhiidhiink u ahaa waxaa leeyahay saaxiibadeed isku saaban waxay dhahday waaga igu bariye waxay dhahday intaa ani asaga isla socono waxaa isoo doontay intaasoo nin ma cadadna walaa xisaaban hadduu ahaan lahaa nin weyn hadduu ahaan lahaa nin yar hadduu ahaan lahaa dhexdhexaad nin waxaan ku dhahay dhaqaalo leh baabuuro leh gaariyo leh shirkado leh intaasoo dhan waxay tiri anigaa la isku keetumay mar walbana aabe waxaa ku dhihi jiray aabo guur diyaar muuye sababtoo ah aniga hadda waxaan baranaa waxa raba marka aan jaamacada dhameeyo kadib inaan kursado hadaba nin kursanay laakiin inta ka horeysa guuri aniga waxay tiri haba isku keena soo sheegay waxay tiri intaasna waxa u sameeynaay maadaama asaga jecelahay oona i dhahay marka jaamacada dhameysa isku kursadeysiin muuba keenay intuu gadaashaad ka shaqeysto oo saaxiibta kursado markaasna waxaa jirta marka wiil ee ilma adeer ahaayeen gabadha quluuda inuu soo doontay aabeedna uu ku dhahay maadaama jaamacadaadii ay sii dhamaaneyso كريه او كو هرسيها امتحانك امتحانك مركا ساس او قصو بحضو يعني على طول حال قبترا ويلك اديركا وحانا اللهي انا جوابك كين طواي ها ميسا ميا جواب تين والاق سوغا يهيد نين كان عرين تاسكو مقاشي اسنا مركي قفتان ويسو بحضي وحي اما دي شركة دي ويلكا اين او كاها مامولها مركا ساو حيو كتري حسنا وحاربا عرين دروري انا كالا هدلو يسو بحو اسرع اينا نين كي اساقها حفيز كيسي يسوحيري واسو بحيو على سسو راعي باور كيسو قصو قادي sida loo socday adiga oo jabtada loo socday loo socday loo socday ayaa waxay dhahday marka meel gees baawurka noo joojo xarba in aan kula hadlo markaas wiilkii wuxuu ku dhahay mal ii sheeg maxaa ku dhahay waxay tirnay oo aniga adiga oo ogtahay in aan isjecelnahay oo muddo 4 sano wax yar bilooyin dhiman aan isla socono jecelkeenina uu yahay tir jecel maanta la taaban karo oo aan ahayn tir mid afka sheeg ah أنا قرشيني نيتر مركي أجامعات لما يكذب إنا إقول سنيس أو دوتكي كاكي سودونا نيس إنت إنتا سنو حيتر إنتا صوني نا إسودون طي وحانو ديدا يتر أدك درتابا مركا وحيد هذا محاكو قرشي سن ما دام أنا جامعة دي أسوق بقبير ربو وبإيه هرسيني هاي امتحان كي كبير محاكو قرشيني وسا محاكو هذا أكثر محاكو قرشي سن إيشا بواي مركا ساوحو ده هاي بلنت أكاقا ده ولسي ده أغتاقنا هاي jaamacadda aad soo dhameeso marka imtixaanka saas uga soo baxdo kadib uu dhahay aniga iyo waalidkayga anagu isla socono ah waxa uu iimaaneynaa waalidkaaga aabbahaaga waxaan leeyahay gabadhaada jeclay gabadhaada isii waana ku guursanaa gabadhii hadalku waa isku qaadan waayay ninka la leeyahay marka maalinkaasna taariikhda waxay ahayd 20-ka bisha shanaad ama may ayay ahayd koo iyo sidan kale ninka uu guursan rabaa yacni koo iyo 10 maalin kadib waa guursan rabaa gabadhina wuxuu u ballan qaadaa markay saas jaamacadda oga soo baxday imtixaankeedii soo gabagabeeyso in uu soo doonanaayo sheekadii qofta waa isku qaban weysay wixii tarminkan waxa uu ka maagan yahay oo saan ku lugoynayo maxay tahay hadagdagna istiri wali jaan saani kala siinoya markaasa waxay dhahday hada waxaan rabaa ay tiri hadal cad in aan u baxo oo aan dhaho aabahay nin noocaas ah jiraa isjecelnahay markaan jaamacadda dhameeyo ayuu soo doonanaa marka wixii tar war yaani cad arbaa inaan ku kala tagnaani adiga ballan waayo yar markaasas jaamacad u dhameysid inaan ku soo doonanaa aabahaana u sheeg waxaa dhahdaa ninkaasa isjecelnaa wuu soo doon rabaa saas miyay tir waa yahay markaas waxay dhahday inta aan sheekaysanayno aan qeylinay waxay tir dhuuntaaba ixiqday oona ihaayay ee balbax
أربينو سوقه نكي أسقع باورك كسود دقي إيه حسن عاو حوسو آدي مركا دكان حوغا عبار وجري ماش أو قارق باكينا دكان كيو آدي حاك بي مصحو سوق آدي كدو نباورك يقصو لابطي حاك يدي بيها لسي قبدي قلو تهيد ويفرطي ويعكتي وحي ترك إذا جيسي دهدي وحي لها دهدان هرطة برون لسكو شيئين بينا لسكو قرناي تر برون إي إلكان والا عديا مركو حي تردد ووينا نهاي أوقان قارعة ما نفعني تر إنا أني أديجا يجيد أنكو جيدة إنا أسكو هيني تر وقع مدالس مركو وحان رباي تر وحوال بحقيق ده يسيد أي تهاي إنا إيو شاكتو بين تادو حيتر إنتان كبادا ما بسيق لغي سنكري تر لغا أكو لغي سو مالي هيتر حد دو وحا أبودن بيا إي بلنقاتو حي تهاي إن أي صو دورة نيسيد أو أي صو أي قرسة نيسيد مركا جامعة ساسو لميو كو إي صدق بيش شنادنا أروس كاغا واي وا أديجا إي دلال أروس كيني قبل داس وحيدا هذي أني قابري markii aan baray kadib ninkan wuxuu sameeyay inuu gabadhii gadaasheeda ka shukaansaday aniga dhanba leenu saybo aroos lagu heshiiyeybo ooba gabadhii soo doontaybo afaarahoodii invitationkoodii arooskoodii la soo wada digay oo maalinka aroos kale uu dhiman yahay xitaa aysan ii soo sheegin ayadana ay iga qarisay maadaama isku keeno ogeed asagana uu iga qariyay uusan dhihin gabadhii saaxiibtaa aaguusana waxaan dhahay tiri marka arrintaada alif ilaa iyo waa la socdaa tiri waxaa qariso meeshaan ma yaalaan وأنا كو أغاي تر إنا بور سرب تو صاحب تي بور سنيسي ننكي أساقا أها واغا كو بري أرنت شاهيه كان قطعي وحودا هذا كاسي يكو شاد وحاس بان واي وركاس كدا فيترنو بسكولو على غلا صوبحا كو دهنو عانت ميدك لغلا صوبحا بسكولو دي ننكان ساس أغو فيق دي وحا كو دهير بحو غارن وهبين كاس كو كادي ننكي مركاسا وحودا محاس ميربتا ولا لين نغدا في بسكولو دان آهيسي شايدانا باشان وضو يسكاسو فكنن هايقو ديرن ترتيبا أو حطلينا حالك وانا مينينا شيك مستورة كودا مينينا مركز سابحي تر حال مستور إيو شيك وانا وانا إيو ورل كودا مينا عما جرتي تر هير كان أذا إكارسيين وانكو إمادي يعني سيد رمت أنا كالا هاد لين هادي وح أنا قونا كو قرنين سببت كو وكلفتي محيي تهيد هذا أنا إينا هرت إلو قوي سيد هادي نيوال بو إصادون تي إينا إي ديد إينا غورسدو محيي تهي حاسد نمدا إنت هاسا كو وكلفتي أهربا إينا إي شاكتو سببتو إيه تر لابد قفو إسجعلان كران ويسحيسين كران قفك بين آدم كان قصب ما أن قفك إن يعني هدي وجعل هذا مسمى يعني إنه جورس ده وحيدي كرتا ولا لي حرير كأجواء وعكسه جعل كأجواء كده ما ذي مر كمان تلقى باللعبة ولا لي يعني أديك دون تنو كنفر أما قف كان جعل هاي وحيدي كرتا يترى أنا لقي أبي إن الله ما أنا كحناقة كده من أرتي أسك ده فلا كيس وحيد هذا نلشي دي يهور مر كيجي إن هور أسي صعد أو نل أسميس أنا بإيدي دي دون تيتر أنا نل أو كرسميس أنا مر كما دام أنا نل أو كرسميس أنا تيتر كبر نلش أنا إن هو كا قريبه ما دام أديك إيدي دي إن هو نول هذا أو فرحتي يوحول بأسميس إيدي دي تر أديك نلش أنا بكاسو جب جبين هذا ninki waxaa ku dhaa gari jilib waa ku baryaa walaalee ma dhici doonto arrintaanana gadaal ka saxaayo qaladkaa geysta waa ogahay waa iga gar leedahay iga raali noqo waxay dhahday waqtigan la joogo waxay tirshalay wax ma ku tarayso markuu rabay inaa runtii ii sheegto ee ahayday dhahday adaana igu kalifay inaa waxaan hadda aa samaynaya arkaysa inaan sameeyay tiri ee adkayso asaga oo baryootamay oo dhahay wariga jooji wariga joojida ku hay ee xabadii waxaan ku dhahay toddoba xabadooda ku jirta iskoolada waa ku dhamaysay markay saas ku dhameysayn albaabkii u soo xirtay ogaatay inuu dhintay weyna soo baxday waxaa kaaga sii daran gabadhaas habeenka ee wiilkan xasana ay dilayso subaxeedii waxay lahayd imtixaankii ugu dambeeyay ee jaamacadda gabadhu waxaa ku dhahay jaamacadda imtixaanka waxay ka gashay kaalin koowaad aan ku dhahay maadda walba waxaa ku dhahay boqol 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 ay keentay qofta dhan ee masiirsan ee waxaa ku dhahay barobaleemka iyo dilkii iyo adduunyada waxaanoo dhan qorsheynaysayba ayada maba ahanbo imtixaanku waxaa ku dhahay just loog soo bax qoftaan waxaa dhacday marka ninkii asaga ahaa in la raadiyo er ii dhul intoo galay inta ka raadiyay inta ka raadiyay inta ka raadiyay inta ka raadiyay markii dambe waxaa la ogaaday in baabuur meel yaalo oo qof meedna uu ku jiro isla markii booliisa meesha tagay waa la soo qaaday meedkii waxaa la ogaaday ninkan inuu yahay maadaama cadeymihiisa wixiisa ay ku jiraan aqoonsigiisii ninkii xasan ahaa shirkadaas u shaqeynaya oo ahaa dadkiisii imaadeen waxaa ku dhahay waxaa la ninkan cadow muu lahaa shirkada muu cadow ku lahaa xaafada muu cadow ku lahaa dadkii oo dhan waxay wada dhaheen ninkan wax cadow u lahay malaho dadkana way wada jeclaayeen wiil maasha allah oo degan oo akhyaar ah dadkan yacni si qurux badan oola macaamiltama ayuu ahaa ninkan wax cadow u lahay malaho aabihiisi wuxuu dhahay ninkii dilay wiilkeyga dhulkii iyo cirka meesha ku jira waa in la soo saaraa oa waa in la keenaa sharcigana la marsiiya wixii sida laysugu raadiyo inta laga raadiyay inta laga raadiyay inta laga raadiyay meeshan habeenay ahayd meel jugjugna way ahayd wax kaamira iyo wax ku xirnayna malaho waxaa dhacday marka gabadhii dalaal ahayd ee quluud saaxiibteed aheeda waxay dhahday ninkan waxay dhahday
aniga ka hortay waxay is jeclaayeen oo xiriir lahayeen gabadh quluud ah quluud markii isla socday waxay tiri aniga i bartay ninkaani aniga waa is jeclaanay waa iska helnay xiriir ayaan dhaxmaray waxaan ku heshiinay tiri inaan iskuursano dadkayga iga soo doontay ee guurkeenina wuxuu dhici lahaa tiri 11 maalin kadib ninkii waa la dilay aniga waxay dhahday saaxiibaday uma sheegin inaan ninkaas iskuursanayno oo waan ka qariyay asagana sidoo kale intuu ka qariyay inaan iskuursan rabno ee naagtii amay warkii ogaatayo ayada ay ninkaan dishay isla markii waa la soo baxay quluuda la soo waday stationka la keenay markaas waxa la dhahay ninkaas dilitaankiisa ama dhimashadiisa wax gacan ma ku leedahay markaas waxay tiri maya aniga ma dilin aniga ma yeerin maxaa ka dila maxaa ku sameynaa aniga waxaasaytay yani igama suurtoobaan qof waxaa intaan oo dhanba ku mashquulsaneyd imtixaan diyaarinteedii iyo waxyaabahaas ku mashquulsaneyd aniga dildil iyo waxaas maba ku jirinbo maxaa ka jira ninka inaan hore xiriir u leedahay waxay tiri waa leen xiriir laakiin waxay dhahday markii dambe xirirku ii ka gabi aniga ka dhaafay dhahday in waxbarashadeeda horoosii watay calaayad xaaqoftaa marka waxaa lagu sameeyey tacdiib in la ciqaabo ugu dambeyna waxay dhahday waa cadeysanaya tiri ninkaas anigaa dilay sababta u dilna ma ahanay tiri inuu naag kale guursanayo ama nolol kale uu samaysanayo ninkaa waxay tiri nolol dhan buu ii diidaybo nin walbo isoo doonta wuxuu leeyahay iska diid anaa ku guursanayo anigana waxay tiri waa aamina wuxuu iga dhigay tiri rumuud oo asaga sidoo doono u xukumaayo noocoo doono ka yeelanayo meeshoo raba uga gudinayaa noqday tiri hadalku asdhahmoogii hadal kalaba ma shaqaynayay tiri marka nin anigaba noloshii ii diiday tiri waayo uu igu sii noolaanayay tiri maanta doodhiila waa iska dhaaf xiriirkaagii xiriirkeena meeshaas ku eg yahay waa iska deenlahayay tiri weligeeda naag kale nin ka korqaadi jirtay ninna muxuu ahaayee naag kale ka korqaadi jiray yani iska korqaadidaa waxay dhahday wax dhibaatay wax micnaha maleh tiri laakiin ninkan heer wuxuu i gaarsiiyey yacni uu itusee dhahday inuu nolosha ii diidan yahay oo isagana nolol igu kor samaysanaya marka waxay tiri nolosha dhanaaba ka qariibano saas darteedaan dilee dhahday dembigeegana waa cadeysanaa gabadhii waxaa ku dhahay dadkii way wada yaabeen iskoolada ku dishay intay ka keeda markaasay dhahday iskoolada aabeeyaa lahaa todobada xabadood marka asagu kusoo dhameeyey kadibna xabadaa usoo gaday aabbee xabadihiisa ugu cabeeyey tiri iskoolada meesheedii aan ku celiyo dhahday aniga buu waxbaba dilinba odaygii waa yaabay gabadheediya maxaa kuu kalifay adigoo yar maxaa dhiig kuu geeyey maxay tarahay sheekadii maxkamadaa gabadhii lasoo taagay kadibna diltoogashaa lagu xukumay sidii aana maskiintii quluud aheyd loogu fuliyey wiilkii dilkii ay u geysatay qisaastii marka walaalay quruxda badan leh qisadaasa idin waday marka ma istaahashay inay horta gacmeeda iskaga wasaqayso ninkaas in ay disho saaxiibna weligaa saaxiib ka fogo saaxiib horta sabankan ha ahaato ama sabana hore ha ahaato saaxiib ma la soo dhaweysto midda kale sirtaada iyo noloshaada iyo waxyaabaa adiga bareefadku ku ah intaa ka dhoori kartid ka dhoor maanta hadday isbari laheen ayada iyo ninkaas yacni waxaa laga yaabi lahaa in xiriirkoodii uusan isku soo dhawaan laheen oo heer in laysguursado xitaa lagu fikiri laheen laakiinse ayada waxay isdhahaa saaxiibtaa waaye waxaa ka qarsanay ee ninkan bar ninkiina sasaa lagu karqaaday gabadhiina heer waxay gaartay ninkii ay disho ninkaana isaga maxaa ku kalifi waaya inuu gabadhan u diiday inay nin kale guursato nolo samaysato nolosheediina uu dhaha hore ma usii soconaysa anna nolol kusii kor samaysana ma istaahil asna in la dila marka walaalay qurux badan qisada meeshaasay ku egtahay muqaalka hadda inu soo gaartay like noo saar haddaan cusub tahay subscribe noo saar ha ilaabanaa kambala ka furto si video walba aa soo geliyo kuku soo dhaco amaba unaqta daawadaa ugu hore intaa muuqaalkan midka xigaa ku kulmi doonane wasalaamu calaykum waraxmatullah.